Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa bani aadamka u abuuray in ay isaga caabudaan. Sidoo kale wuxuu xayawaanada iyo shimbiraha u abuuray in ay isaga u tasbiixsadaan waqti kasta iyo meel walba oo ay joogaan. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa inooga reebay in aan caayno xayawaanada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qaar ka mid ah xayawaanada ka fadilay qaarka kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dameerka ka dhigay mid arkaya shaydaanka, diiqana wuxuu ka dhigay mid arkaya malaa'igta. Sidaas darteeda ayuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam nooga reebay oo inooga digay in aan caayno diiqa. Waxyaabaha wanaagsan ee isaga u gaarka ah awgii. Wuxuu dadka u toosiyaa salaada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku ilhaamiyey in uu kala garto waqtiyada habeen iyo maalinba. Codadkiisa ayuu ugu dhawaaqaa si nidaamsan oo isaga u gaar ah. Wuxuuna dhawaaqiisa ku aadiyaa fajarka ka hor iyo fajarka kadibba. Fasubxaana man hadaahu lidaalik. Saxaabaduna Allaha ka wada raalli noqdee waxay safarkooda u qaadan jireen diiqa si ay ugu gartaan waqtiyada salaada. Walaalkayga muslimka ahow, haddaad maqasho diiqa qayladiisa, Alle bari subxaanahu wa tacaalaa oo wax ka weydiiso fadligiisa. Sidaas ayuuna na baray xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Can Abi Hurayra radiyallahu canh ana nabiya Muxamed sallallahu calayhi wasallam qaal: Allaha ka raalli noqdee waxaa Abi Hurayra laga wariyey in nabiga sallallahu calayhi wasallam uu yidhi: Idaa samictum siyaaxa diika, haddaad maqashaan diiqa qayladiisa, fas'alu llaha min fadlih, Alle wax ka weydiista fadligiisa. Maxaa yeelay fa innahaa ra'at malaka, wuxuu arkaa malag. وإذا سمعتم نهيق الحمار, haddaad maqashaan dameerka qayladiisana, fatacawwaduu billaahi min ashaytaan, Alle ooga magangala shaydaanka. Maxaa yeelay fa innahaa ra'aa shaydaana, wuxuu arkaa shaydaanka. Shimbir uu Alle subxaanahu wa tacaalaa inoogu abuuray si uu salaada inoogu yeero, miyuu inaga mudan yahay in aan cayno? Diiqa waxaa caado u ah in uu dhowr jeer oo isku xigta uu qayliyo markii la gaaro fajarka iyo markii la gaaro zawaalka ama marka ay qorraxdu bartanka ka yara iilanayso. Taasina waa fitro ama ilhaamin uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku ilhaamiyey. Waxayna dadka qayladiisa ku xasuustaan salaada waqtigeeda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa diiqa u abuuray in uu na xasuusiyo cibaadadiisa iyo gudashada salaadiisa. Waxaa qofka muslimka ah looga baahan yahay in uusan waxbana caynin mar walba, si uusan carabkiisa ula qabsanin erayada xunxun iyo caydaba. Wacan Cabdullaahi bni Mascuudin radiyallahu canh, waxaa Cabdullaahi ibni Mascuud Allaha ka raalli noqdee laga wariyey anna diikan sarakha cinda rasuulillaahi sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu yidhi, diiq ayaa ku qayliyey nabiga sallallahu calayhi wasallam agtiisa. Fasabbahu rajul, markaas buu nin caayay diiqii. Fanahaa rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam can sabbi diik, markaas buu nabiga sallallahu calayhi wasallam reebay in diiqa la caayo. Riwaayad kale oo uu Tabaraani leeyahay waxay leedahay: qaal laa talcanuh walaa tasubbuh,
wuxuu yidhi ha lacnadin hana caynin maxaa yeelay fa innahu yadcuu lisalaa wuxuu dadka ugu yeeraa salaada. walaalahayga muslimiinta ahow, markaad maqashaan diiqa codkiisa gacmihiina samada kor ugu taagta oo ducaysta, alle dembi dhaaf weydiista oo u tadaruca subxaanahu wa tacaala oo u khushuuca maxaa yeelay waa waqti ay malaa'igtu calayhimussalaam soo xaadirto. waxaan alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in uu inaga aqbalo ducadeena. hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.